السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانيقا ولالكينا بشكا بشيرو ايد الليها لغسو دبادو يوتوب شانل كيغا هديها تاي مركي كوغوري سان صوبو قد فضلاً هايلوبي انا سسكرايب باع باع كسيس فيديو ان لاقري ادو ما سانتي سيدوو قالي ولي وحاي نوص عدو برنامج كي آن وغوها الليني دعدو ينكا كوبكا عدونكا دبعنا انيقا كما هاللايو وحياباها عيارت ايكودا ماتي iyo mostly laakiin waxaan diirada saari doonaa waxyaabaha dhacdooyinka macquulka ah ee laga diwaan geliyay ciyaar walba iyo maalin walba waxyaabaha cusub ee soo kordhay dabcan maanta xiisa ayuu leeyahay waxa jira waxyaabo maanta dhacay ee hadii aad maqasho aad adiga ahaan aad ku farxayso sina aad ugu farxayso sina aad ula yaabi doonto marka ilaa dhamaadka نلا جوك فيديو غان هان إلوين أسحارت كالي حيسينا سا إنا دو سيشير غريسا سو دو بادو هدي أمكو بلاو لعدود أغو هريسا إن ماانتا لغد دو أنجليي كوبكا أدونكا وحيتا هاي عيارتي لحمرتي جرمالكا إيو جبان هورتا دولكا جبان ودل آد أو واناكسن لغونا يقانو وحيابا فعلو واناكسن آد أسميه dabcan markay noqoto especially weli taageerayaasha videogeena hore hadii aad xasuusto waxaan ugu hadalnay taageerayaasha dalka Japan inay yimaadeen garoonka ciyaartii Costa Rica iyo ay wad ciyaarayeen iyo qadad inay garoonka dadka qashinki waxyaabo plastikada ay isticmaaleen inay aruurinayeen ay aad u jecel yihiin dad jecel inay nadaafada ama waxyaabaha qashinba meel ay ku arkaan bac ay wataan hore ka aruurinayeen soo dalkaasi waxaa iswajahay dalka Jarmalka هل مرة ديان جرمال كو صلاة جرمال كو حيو كميد يهي ودامد او اولولين ايو دادك اسكو جينسيقا اه و ايو كميد اها دبعا ودامان ويكو دا سنائي ودامد يوروب تا دبعا انا غانا مسلم ايانا هاي وان كسو هرجينا مانا تاگير سني سيدو كلا عيارت مركي اي بلاواتي وحيو كو سو غالين سبير كان اذن موغد شاشا دا سارن افك اي ودا قبسدين نمان عيارتوي دويد ولو اي كو جيران لب عيارتوي او مسلم اه لكن ما هكرا عي إلى دميسو يارت مركي أي بلاواتي كدب سيدو كلاو حاجوغي غرونكا أو أوي مادي حوبين كاترسان دولة جرمالكا وليبا وحيابا فعل حون أي سميسي دبعا دولة قدر كقيلون أي كسو سارتي إني سن مرنبا أقبالي دونين داد كار اسكو جنسيقا أه أي مرنبا إني علامو دولة موحيابا حون أي ودار إني دلك قدر كوبك عالمكا لصو شرتغان هوري نوغو هذا الشيء وحي تري هدي آد أسو عطان إناد عيار داواتان وإنين سو دوبينينا هدي آد أسو عطان إناد حيسين أما إذن كحمانت آد ودار إناد داد كوفا في سال بليس نغا جوغو ميشينا إذن مباهني أي هوري يرادين دبعا ويسكي عليسي قو آن نوكا قادتي وحيابا هون إن آن مرنبا إسن أقبالي دونين كو حي تيري دين تينا كو مبدلن دونو سدي دي لواتان عشاء وكوب وصعونا ايو وهل بيل مارك ما شاء الله واح آن لو فرحو قو آنك آذك اي قاتين لكن ولي رير قلبات كي وحيس كود دي يعين قيانو دو دلو يقاني إني سمعيان اسبيشالي ناكتر هاد جرمالك هاويني دان كسو عطا جرمالك وحي سمعيسي انتي قرون كسو قلين كود اي حرنات markii ciyaarta la bilaabay kursiga loo soo fasaxay ay walaas waxay la soo baxday calankii lagu taageerayay qoomkan aan wanaagsaneen dabcan la soconaa mana jecli xitaa afkayga inuu soo maro qoomkaas ay ku taageereysa oo xitaa hore loogu diiday xulalka qaranka yurubiyaanka inay xirtaan ay la soo baxday intay koorka ka bixisay hoos ayuu u qarsanaa bal khiyaanada iyo dhagarta ay maleegayaan bal fiiri reer galbeedka so dabcan dawladda qadar hore ay sheegtay qofkii waxyaabahaas lagu arkay inay talaabo sharci ay ka qaadnaan dabcan ayada hadaysan ahayn ciyaartan kale inay daawato dabcan looma ogolaan doono ciyaar kale wadanka laga musaafirin doona sida hore loo cadeeyay sidoo kale hadii ay xataa ay raali gelin ka bixisana waxaa lagu qasbayaa inaysan mar dambe aysan soo muujin calaamadaas marka sidoo kale xitaa kooxda qaranka Jarmalka waxay sameeyeen sawirka idin muuqda ayay galeen afkay saarteen sababtan oo la mid ah in la caburiyey waxyaabaha aan rabin laloo sameeyey waxay kale ay ka tabanayaan ma jirto ee waa shay kaliya ay intaan ay rafaadka u marayaan xitaa markay diyaaradooda qaaska wadanka ka keenaysay
waxaa lagu celiyay garoonka laga celiyay inay soo caga dhigtaan qadar way diiday sababtoo ah diyaaradda ay wateen xulka qaranka sida la ii sheegay waxaa ku xardhanaa ama taageero loogu muujinayay dadkaas isku jinsiga ah dowladda qatarna waxay tiri garoonkeena ma soo caga dhiginaysaan waxay ku degeen dowlad dalka cumaan kadib ayay diyaarad kale soo qaateen marka xulkii saa sameeyey maanta intuusan islaweynida ku jirtay koobkana wuxuu uga mid ahaa wadamada loo saadaalinaya laakiin islaweynidu ku jirtay ayaa wuxuu sameeyey sawirkaas idin muuqday haweeneydaasna saasi sameysay ciyaarta markay bilaabatayna waxay la horumareen gool balse stiil waxaa ka dambeeya waxay ahaayeen in loogu adkaado 2-1 dabcan sanadkan aaday u kacsan yihiin eeshiya qaaradda eeshiya horey sacuudiga ayaa wuxuu usoo garaacay sacuudiga oo eeshiya kasoo jeeda wuxuu hore usoo garaacay argentiin sidoo kale maantana jabaanka waxay garaacday dowladda jarmalka waana guul aada annaga ahaan muslim ahaan aada ugu faraxsan sababta maadaama ay dalka jarmalka u ololeynayaan dadkan isku jinsiga ah ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya mucjisada waxay tahay cunugan yar idiin muuqdo shaashada saaran waa qadari faamilkiisi iyo waxay isku xilqaameen in ay dadka daawashada usoo tagay taageerayaasha gaal iyo muslim iskugu jira in ay siiyaan hadiyado ay ka mid yihiin ubax sidoo kale timir iyo oo gahwo lagu yaqaano carabta dhaqankooda ah ay wadada la wareegayaan waayo annagoo dhan ama dadka imaaday ciyaaraha waxay marti u yihiin dalka qatar marka dabcan martidana dee inaad soo saarto marti qofkii kuusoo martiyana dee dabcan ina waa inaad si wanaagsan usoo dhaweysaa marka caruurta saad aragtaan cunugan waxyaabaha uu sameynayo iyo sidoo kale dadka wadada maraayo aada waa wax la jeclaysto maasha allah dalka qatar waxyaaba aada u wanaagsan oo sameynayaan ku dhawaad hadda maanta waa uu ishan sidoo kale insha allah wuxuu rajaynayaa maalmaha ka dhiman sidaan si ka wanaagsan inuu ku dhammaado sidoo kale berina waxaa ciyaaraya legendiga weyn CR7 insha allah ciyaartaas waxaa anig kulli ciyaartaas inaan daawadaa rabaa si life insha allah waa idiin soo tebin doonaa sidoo kalena insha allah waxaa rajaynayaa inaan muuqaal qurux badan idinkaga soo duubo legendiga weyn CR7 asxaab badan ayaa iga codsatay inaan sawir selfi la soo galo soo haddaad ii aragtaan anigoo garoonka dhex ordaya dabcan waa bashka iska garta marka intaas naa iska kaftan insha allah beri laakiin ciyaarta insha allah waa idiin soo duubi doonaa waxaa rajaynaynaa bortuqiiska inay dhagaha ka garaacaan dalka ghana ghana way adag tahay dabcan laakiin aniga CR7 ayaan wataa insha allah laakiin natiijadu wixii ku dhammaato beri ayaan isla arki doonaa marka maanta waxaa jeclaa sintaas inaan idinla wadaago haddii aad ka hesha ha iloobin inaad like garayso commentigaagana waa inoo muhiim waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu peace and love nabadaa ka shaqeyna